بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي إذا قالك السؤال وهذا كسؤال وهذا كانوا كين هو ممتاز مالو بدون الدافئ إذا أكجنوا شهين وحن إذا الله هاي فرحة دي عافية ما تكوارا إن شاء الله إله سبحانه وتعالى أنت بقتها عافية أنت اللي بقبتنا اللي بتعلها كقاضة ودعي إن شاء الله ومدى الصوماليات والدين الصوماليات تقال هذا الدرات عرورته أو غلاماتي إلهي سبحانه وتعالى بدل قيرون هسيو إلهي لبتوضن الإفه وبدله ولا عليه سؤال وهذا أسكسوه نقشه ونكسن هو ممتاز معلمهان وهي مقنات إن شاء الله وأسكسوه الله بني إلهي أوغا مهد علينينا سؤال وهذا سيدان أوغا براتيعين ما أنت بحاسة ميسانينا إن شاء الله بحاسة ميسانينا فيسباك أما ماسك إن شاء الله أما على قرح بذن أوجيغا أدمر سنيسيد أنا كو أنفي عدونتو أياني نو وضع أصحابتي إذا شرفت له سولو واذا وقو هرين هالكا محانكو هستا ولا لهيك قالقة سيدا أو تقانين واتقانين أو ملايا قلواي وقلقة تفاحة أصحابتي إذا شرفت له وحباظان أي أوفي عين واني ذي كغالي عدونا هالكا أنا محانكو هستا دعر أما علوي فئلة جيل سيدا أو تقانيد فيتامين اي كبسول اسحابتي ذا حلقة وحن كويستا كريم دبيعي دبيعي دافئ ما شاء الله تبارك الله كريم كان شرميري ايها نوغو قرن اسحابتي ذا كريم كان وحوكا سميسان يهي لين وحوكا سميسان يهي دعر وحاكا لو اوكا سميسان يهي طان وحاكا لو كجرة سوبك ايدو كجرة marka asxaabteeda intaas ayuu ka kooban yahay aad ayuuna ku anfacaya liinta waa taqaaniin gujiga madmadowga ka bixisaa saliidda ka dhameysaa dacarta sidoo kale haaraha madmadowga saliidda dhamaan wajiga idan way ka dhameysaa asxaabteeda toonta idan sidoo kale saabuun ay ka sameysantay waa aragteen dabiici waa wax natural waa kareemkan wax ila abuurto kuma jiro kareemkan anaga ahaayo qofkii u baahan uu ila soo xiriiri karaa asxaabteeda sharafta leh waxyaabaha aan soo biiriyo ayuu ka mid yahay waa igala soo xiriiri kartiin haddii ilaahay raxmaanka uu idmo ila soo xiriira kareemkan waa inoo diyaar shirmiri kareem waa idinla wadaagayaa haddana maaskigan ku samaysanaynaa asxaabteeda halkan waxaan ku heystaa facebookgan asxaabteeda waa taqaanin intiila badan wax fara badan uu ka kooban yahay isku dardar waaye glycerin marka waxaan samaysanaynaa asxaabteyda waxaan isticmaalaynaa facebook iyo boodiga labadaba marka insha Allah hadaan waa bilaabanaynaa asxaabteyda sharafta leh ugu horeyn waxaan soo qaadanayaa glycerinka glycerinkaas aan soo qaatay asxaabteyda sharafta leh alaabtan boodiga iyo facebook waa marsanaysaa hadii aad saliid leedahay insha Allah waxyaabaha qaar ayaad ka dhaafaysaa waxyaabaha qaarna waad ku darsanaysaa madam u yara adag yahay glycerinka waa ina gacanta aad ku fujisaamo oo marka asxaabteeda sharafta leh waxa kala sameeyayna haddii waxa ku tirsanayna qalka in yara ka isticmaalayna qalka asxaabteeda qalka madmadowgu uu baabiyaa finanku baabiyaa kaligiisa isticmaali karta in yara kaga darsanayna ujeedina umaleya aad ayaa ugu yareeyay kaligiisa waxa sameeyaysa qalka habeenki inta in yaris qaadid weel yar aad ku shubto wax yar oo aad u yar biir aad ku tifjiso kadibna waxaa sameeyneysaa waxaa ku dareysaa biyo yar ku dareysaa suuf qaadanaysaa marka suuf ka qaadatid kadibna waxaa sameeyneysaa wajigaaga oo clean ah aad ku tirtireysaa asxaabey haddana waxa ku darsanaynaa kareemkeena kareemka idin furo saanayo ogyahay natural way kareemkan maasha Allah jirka dhan wuxuu kaaga dhigaya qabow naacim beeciisan waa beec yar oo ku raali gelin doona aad u yar wax ku gubaay ma aha ila soo xiriira lambarkayga hooy mtaas channel youtube-ka ka heli kartiin hooy u gala kareemada kubciya halkaas u saaray lambarkayga ila soo xiriira insha Allah walaalahay iga kareemkeena ayaan ku darsanaynaa xita kareemkan ma aha kareem oo adeeg ma aha kareem jilicsan oo naacim ah waay maasha Allah aadna ugu bogdoontaan marsashadiisa ujeedina umalay maasha Allah tabaarakallah ana wartiin ku marsanaayo
كاميرا حوغو يغير عيلاديسن لكن ما شاء الله تبارك الله واوجدينا املاي مركو واخو بابا قرحنا وكاديغايا وحكي مي كان ما ساعد والبا مرسن كرتا وح وقتك خيرن او لو دهايا هبينكي مرسو مسمانتي مرسو معها وقتك كرتستا مرسن كرتا اصحابتي دنا حكو درسنينا دعرته ayadan intaas oo baahanahay qaadada yar ee oo kale aan laga rabaa kaada dad badan tiin waa ka badsan kartid hada hal qof tahana intaana ka badan hadan waxa ku darsanayaa vitamin E ka capsule-ka aan ku darsanaa marka vitamin E capsule-kan waxba ma ka dhibaayo hata wajiga hadii aad saliid kaleedahay waxba ka ma dhibaayo حالتين مركو حاسمعينا وحير بيا خضرة وحير بيا وقاد ويرا خضرة وقصة مركز فيه أنا وقصة لا وجي دينا أملايا سفي أنا وقصة يسا سيا سود حق اللي سر أمان كوس كوس كأي جلس ريك إنه قدام على الروا كدي بهذا عقب درسنا يا فيس باجة hadaa rabto huruud aad ku darsan kartaa hadaa rabtidna waxa ku darsan kartaa ee qasilka caadiga ah waa ku darsan kartaa ma aha ila face bag aan aniga ahaasta adigana ilaahay waa ila ku darugu ma dhahay in yar qaadad qiyaasteeda walaalyaalo qiyaastay walaalheyga sharafta leh maadaama qaadadi hadii intii iga dhex jirto qoyaankaasna aan u rabin inaan baakadii iska dhex geliyo waa i fahmi kartiina ama la qaad kalena iima dhaweyn intaasi soconayna caay أصحابتي إذا وجدين ما شاء الله على تان هذا كو مناسبة ساق وربح كاد يجلس وجيجا وجدين كريم كا أنا قدر كليا وإنت الشيء وككوي هاي أنا لسوق وبكرين أنا عادي هاي حدي حتى كريم استعمال شق وكأنفع على تان استعمال مرصو إن شاء الله ليه هذا كوسو عليني ساق وجيجا حتى هدي حدي حدي وحاس أقول هذا هاي ee ka caawinaysa wajigana qabooba kaaga dhigaysa koosuug idaa ku jiro asxaabteeda soo dhawaada baada finan leedahay waxba kaama dhibayso dadka wajiga saliidda kule aad tahay maxaa yeelay qalkaasa saliidda kaaba ka caawinayo iyo dacarta kareemka meesha ku jirana dacar uu leeyahay wax walbuu leeyahay asxaabteedu waa kana alaabteena saana diyaar noogu tahay maraw bb inaan ka dhigo waxaa loo baahan yahay face mask inuu wajiga uu ku qabto oo dhab uu ku siiyo bb in laga dhigo ma fiicno markaa marsanaysid waxaan inaa saas oo u marsan kartid saasaa la rabaa waa ujeedin sida ee soft ee u tahay saasaa wajigaaga u marsanaysaa marka wax oo kaa dadaadanaya looma baahno soo dhawaada asxaabteeda sharafta leh ka faa'iideysta asxaabteeda sharafta leh maskiga sidaanu noogu dhamaaday alaabtan intaan shay ani aan haasta haddii aadan kan haysanin waa iska dhaafi kartaa wajigaaga saliid hadduu leeyahana vitamin E-ga iska dhaaf oo bikoos saliid fara badan haddii wajiga uu kaa leeyahay markaasoo kale waxaa laga yaabaa inay oo xasaasiyad ay kuu keento haddii kale waxaa dhici kartaa gelsariinkoo kale isagana waa iska dhaafaysaa dacarta iyo intaa kale isku darsanaysa kareemkan iyo dacarta waxaan isku darsanaysa kareemka xataa hadaadaysina inta kaloo aa haysatid isku darso asxaabteeda sharafta leh kareemadeena waa kuwan ila soo xiriira qofkii u baahan insha allah qofkii ila jooga magaalada gaars qofkii jooga oo ku sugan fadhigiisa ugu geyni doonaa insha allah wuu iga socodsanayaa waa u geynayaa beec jaban oo macquul ah ayaa lagu siinaa insha allah asxaabteeda aad iyo aad aad umahadsantihiin sida quruxda badan ay iila socotiin wixii aniga aan arko oo fiican oo natural ah insha allah waa idiin keenayaa meel walba dunida daafeeda aad kaga nooshihiin aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa asxaabta cusub ee subscribe-ka waxaan idin leeyahay soo dhawaada waa mahadsantihiin asxaabtii ila sii joogtayna waxaan idin leeyahay jasaakallahu khayran
sida quruxda badan komitidiina ay ugu soo qoreysiin ducada dhiirigelinta isugu jiro. ilaahay fi miisaan xasanaata idin saaro asxaabteeda sharafta leh. kareemkan anaa furtay asxaabey anaa isticmaalaye, haddana hortiina ku isticmaalay kahorna inuu furnaa weelka waa arkayseen. marka saas loo keenay anigaaba bilaabo. marka waxaa adiga marka adiga sheegaan adiga aa naftaada aa sii sida qofka walaalkaana waxaa naftaada aa la jeceshahay walaalkaa la jecloo ma lihino. marka insha allah kareemo kalena way noo soo socdaan. kan waa natural walaalahayga qaaliga ah. kareemo kale oo xoogoo waytin ku jiraan gabdhaha rabaan aroosyaha gabdhaha oo rabaan maxaa dhihi jiray dhaqsi idhi cadaadaan kareem kala soo socda. laakiin qofkii natural u baahan xataa maamo weyn hadaa tahay oo reer kareem aa ahayn kareemka uu ku munaasibaaya quruxu kaa dhigaaya ma aha wax kiimika ah. kiimika dhan inaba ha yaraatee mise wax yacni waytin haba yaraatee kuma jiro, waa qurux luu kaa dhigaa bise. soo dhawaada asxaabteeda sharaftala sida ayla socotiin oo idinkaga maxaad celinaya videoga like share comment xaggiina waaye. intaa video kale ku kulmi doono. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.